waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka Soomaaliya oo laga taagay calanka buluuga ah dhul Soomaaliyeed imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyey oo Cabdullaahi Suldaan Timcade uu tiriyey ee ku magacaabeed kaana sii kana saar tixdii taariikhda gashay oo Cabdullaahi Suldaan Timcade uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa. Waa maalintii uu guuleystay halgankii dheeraa ee gobolnimo doonka. Waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xorooyeen. Waa maalintii horseeday midnimada iyo qaranimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno. Sidaan quruxda badan aan ugu maamusno, waxaan runtii qorsheynaynay intaan in ka badan inaan gelinno oo guddi aan u saarno. Waxaan qorsheynaynay runtii shaqo aad u fara badan inaan qabanno. Tiin waxaan qorsheynaynay inaan aad iyo aad u weynayno. Sidaad arkaysaan, caawa xitaa bulleerkii la samayn jiray waa naga soo gaari waayey. Waxaa la soo maray hal gandheer oo naf iyo maalba lagu bixiyey. Waxaa mahad Ilaahay ah oo mahad iska leh halgamayaashii dadkii runtii Ilaahay ku aadiyey inay fahmeen waxa kaliya oo gobonnimo lagu heli karo iyo midnimo lagu heli karo inay tahay in laga guuro ama laga tago qabiilka iyo qabyaalada. Waxaa kaloo mahad iska leh halyeeyadii u soo halgamay ama soo dagaalamay oo u huray naftoodii iyo dhiiggoodii dhaxal wanaagsanna nooga tegay oo aan hayna hadda. Halgankii xornimada xornimadoonka ee ka socday dhammaan dhulka Soomaalida waxaa kaalin weyn ka qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday yihiin koonfur iyo waqooyiba. Dhalinyaradaas oo ku magaceysnaa ururadii gobolnimadoonka ahaa ee la oran jiray SNL iyo SYL, waxaa xusid mudan kaalintii SNL ay ku lahayd halgankii gobolnimo doonka iyo horeynta gobollada waqooyi oo la mid ah doorkii ay SYL ku lahayd xornimada gobollada koonfureed. Waxa ay ku midaysnaayeen hal hadaf oo ah midnimo, oo ah xorriyad in la helo. Saas darteed waa inaan mar walba aan muujinno doorkii SNL ay ku lahayd sidaan u muujinno tan doorkii ay ku lahayd SYL mar walbaba. Waxaa hubaal ah in dhalinyarada SNL iyo SYL ay guuteen waajibaadkii ka saarnaa tiilkan hadda jooga, inay ku noolaadaan xorriyad iyo sharaf 6 sano kadib. Waxa ay xaqiijiyeen jiritaanka jiilka hadda jooga, waxay xaqiijiyeen jiritaanka dal Soomaaliyeed oo xor ah, waxayna taariikhda ku galeen inay ahaayeen dad ogaa in lagu gaari karo gobonnimo iyo midnimo, in lagu gaari karo waxa ugu horeeya daacadnimo sida sheegeen, iyo cadaalad, suubanaan iyo wanaag, wadaniyad ama patriotic, walaaltinimo, is-ixtiraam, is-qadarin, geesinimo in loo dhinto dalka markay ay gaarto, iyo in kor loo qaado qof walba oo Soomaali ah qabkii Soomaaliga iyo sharafkii in kor loo qaado oo wax walba laga hormariyo. Sii gobolaysi uu noqdo wax qabiil ku dhisan, markuu noqdo markii dalku dad ay yiraahdaan waa kala tagnay, waxaa soo idil, waxaa aan ka dhaxalnay waa ognahay, waxaan ka dhaxalnay sumcad xumo oo adduunku dhan noo taalla. Maxaa yeelay waxaan ognahay kuma tartami karno qabiil, adoo qabiil wata Itoobiya lama tartami kartid, Kenya lama tartami kartid,
Uganda lama tartami kartid, Sudan lama tartami kartid, Carabaha lama tartami kartid, maxaa yeelay qaabka aad ku wajahaysaa khaldan, maxaa yeelay iyagu qabiil maaha waxa ay kugula tartamayaan. Waxay kugula tartamayaan waa qaran, maaha gobolaysi waxay kugula tartamayaan. Marka adigu kii waalkaa ahaa, haddii uu kuu weyn yahay oo aadan arkaynin wax kale, oodan arkaynin sidii annagoo qaran aan ula tartami lahayn caalamka intiisa kale, waxa weeye waxaad noqonaysaa in aad mar walbabaad ka hooseyso. Oo ma intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno, iyaguna ma dhaqaaqi karaan. Marka inaan annagu isfiirsan, marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha geeska Afrika sidee aan kula tartannaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday geeska Afrika, ilaa kulama tartami karno annagoo qaybsan, kulama tartami karno. Adduunku waxaa dhashay globalization wax la yiraahdo. Geeska Afrika waxaa ka bilowday iskaashi dhaqaale, annagaana bilownay fekerkeedana annagaa lahayn, annagoona iswadan faan maaha, waa wax dhaba. Annagaa ka iibinay, annagaa u tagnay. Xaqiiqatan markii ugu horreysay waxay ahayd Suudaan in lagu qabto, waa markii 2017 iyadoo ahayd, waa socon weyni, waa noo socotay markii dambe, waa hawl bilaabatay, shaqo bilaabatay weyn. Waxay ogaadeen geeska Afrika dowladaha ku yaalla in laisu baahan yahay, in dowlad keligeed aysan tagnaan karin. Waxay ogaadeen colaadii iyo dhibaatadii ka jirtay inaan la wadi karin. Waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka Soomaaliya, oo laga taagay calanka buluuga ah dhul Soomaaliyeed. Imaamkii tixdii gabayga ah noo tiriyey oo Cabdulaahi Suldaan Timcade uu tiriyey ku magacaabeed kaana sii kana saar, tixdii taariikhda gashay oo Cabdulaahi Suldaan Timcade uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa. Waa maalintii uu guuleystay halgankii dheeraa ee gobolnimo doonka. Waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xorooyeen. Waa maalintii horseeday midnimada iyo qaranimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno. Sidaan qurufna badan aan ugu maamusno, waxaan runtii qorsheynaynay intaan in ka badan inaan gelino oo guddi aan u saarno. Waxaan qorsheynaynay runtii shaqo aad u fara badan inaan qabanno. Tii waxaan qorsheynaynay inaan aad iyo aad u weynayno. Sidaad arkaysaan, caawa xitaa bololeerkii la samayn jiray waa naga soo gaari waayey. Waxaa la soo maray hal gandheer oo naf iyo maalba lagu bixiyey. Waxaa mahad Ilaahay ah oo mahad iska leh halgamayaashii, dadkii runtii Ilaahay ku aadiyey inay fahmeen waxa kaliya oo gobonnimo lagu heli karo iyo midnimo lagu heli karo inay tahay in laga guuro ama laga tago qabiilka iyo qabyaaladda. Waxaa kaloo mahad iska leh halyeeyadii u soo halgamay ama soo dagaalamay oo u huray naftoodii iyo dhiiggoodii, dhaxal wanaagsanna nooga tegay oo aan hayna hadda. Halgankii xornimada, xornimo doonka ee ka socday dhammaan dhulka Soomaalida, waxaa kaalin weyn ka qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday yihiin koonfur iyo waqooyiba. Dhalinyaradaas oo ku magacaysnaa ururadii gobolnimo doonka ahaa ee la oran jiray SNL iyo SYL, waxaa xusid mudan kaalintii SNL ay ku lahayd halgankii gobolnimo doonka iyo horeynta gobollada waqooyi, oo la mid ah doorkii ay SYL ku lahayd xornimada gobollada koonfureed. Waxa ay ku midaysnaayeen hal hadaf oo ah midnimo, oo ah xorriyad in la helo. Saas darteed waa inaan mar walba aan muujino doorkii SNL ay ku lahayd sidaan u muujino tan doorkii ay ku lahayd SYL mar walbaba.
waxaa hubaal ah in dhalinyarada SNL iyo SYL ay guuteen waajibaadkii ka saarnaa tiilkan hadda jooga, inay ku noolaadaan xorriyad iyo sharaf 6 sano kadib. Waxa ay xaqiijiyeen jiritaanka jiilka hadda jooga, waxay xaqiijiyeen jiritaanka dal Soomaaliyeed oo xor ah, waxayna taariikhda ku galeen inay ahaayeen dad ogaa in lagu gaari karo gobonnimo iyo midnimo, in lagu gaari karo waxaa ugu horeeya daacadnimo sida sheegeen, iyo cadaalad, suubanaan iyo wanaag, wadaniyad ama patriotic, walaaltinimo, is-ixtiraam, isqadarin, geesinimo, in loo dhinto dalka markay ay gaarto, iyo in kor loo qaado qof walba oo Soomaali ah, qofkii Soomaaliga iyo sharafkii in kor loo qaado, oo wax walba laga hormariyo, sii gobolaysi uu noqdo, wax qabiil ku dhisan markuu noqdo. Markii dalku dad ay yiraahdaan waa kala tagnay, waxaa soo idil, waxaa aan ka dhaxalnay waa ogna, waxaan ka dhaxalnay sumcad xumo oo adduunku dhan noo taalla. Maxaa yeelay waxaan ognahay kuma tartami karno qabiil, adoo qabiil wata Itoobiya lama tartami kartid, Kenya lama tartami kartid, Uganda lama tartami kartid, Suudaan lama tartami kartid, Carabaha lama tartami kartid. Maxaa yeelay qaabka aad ku wajahaysaa khaldan, maxaa yeelay iyagu qabiil maaha. Waxa ay kugula tartamayaan, waxay kugula tartamayaan waa qaran, maaha gobolaysi, waxay kugula tartamayaan. Marka adigu kii waalkaa ahaa, haddii uu kuu weyn yahay oo aadan arkaynin wax kale, oo aadan arkaynin sidii annagoo qaran aan ula tartami lahayn caalamka intiisa kale, waxa weeye waxaad noqonaysaa in aad mar walbabaad ka hooseyso. Oo ma intay naga maqan yihiin, ma dhaqaaqi karno, iyaguna ma dhaqaaqi karaan. Marka inaan annagu isfiirsan, marka annagoo midaysan, inaan fiirino dowladaha geeska Afrika sidee aan kula tartannaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday geeska Afrika, ilaa kulama tartami karno annagoo qaybsan, kulama tartami karno. Adduunku waxaa dhashay globalization wax la yiraahdo, geeska Afrika waxaa ka bilowday iskaashi dhaqaale, annagaana bilownay fekerkeedana annagaa lahayn, annagoonan iswadan faan maaha, waa wax dhaba, annagaa ka iibinay, annagaa u tagnay. Xaqiiqatan markii ugu horreysay waxay ahayd Suudaan in lagu qabto, waa markii 2017 iyadoo ahayd, waa socon weyni, waa noo socotay markii dambe, waa howl bilaabatay, shaqo bilaabatay weyn. Waxay ogaadeen geeska Afrika dowladaha ku yaalla in laisu baahan yahay, in dowlad keligeed aysan tagnaan karin. Waxay ogaadeen colaadii iyo dhibaatadii ka jirtay inaan la wadi karin. Waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka Soomaaliya, oo laga taagay calanka buluuga ah dhul Soomaaliyeed, imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyey, oo Cabdulaahi Suldaan Timcade uu tiriyey, ku magacaabeed kaana siib kana saar, tixdii taariikhda gashay oo Cabdulaahi Suldaan Timcade uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa. Waa maalintii uu guuleystay halgankii dheeraa ee gobonimo doonka. Waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xorooyeen. Waa maalintii horseeday midnimada iyo qaranimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno. Sidaan quruxda badan aan ugu maamusno, waxaan runtii qorsheynaynay intaan in ka badan inaan gelino oo guddi aan u saarno. Waxaan qorsheynaynay runtii shaqo aad u far badan inaan qabanno, tii waxaan qorsheynaynay inaan aad iyo aad u weynayno. Sidaad arkaysaan, caawa xitaa bulleerkii la samayn jiray waa naga soo gaari waayey. Waxaa la soo maray halgan dheer oo naf iyo maalba lagu bixiyey. Waxaa mahad Ilaahay ah oo mahad iska leh
halgamayaashii dadkii runtii ilaahay ku aadiyey inay fahmeen waxa kaliya oo gobonimo lagu heli karo iyo midnimo lagu heli karo inay tahay in laga guuro ama laga tago qabiilka iyo qabyaalada. Waxaa kaloo mahad ka leh halyeeyadii u soo halgamay ama soo dagaalamay oo u huray naftoodii iyo dhiiggoodii dhaxal wanaagsanna nooga tegay oo aan haynaa hadda. Halgankii xornimada xornimadoonka ee ka socday dhammaan dhulka Soomaalida waxaa kaalin weyn ka qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday yihiin koonfur iyo waqooyiba. Dhalinyaradaas oo ku magacaysnaa ururadii gobolnimadoonka ahaa ee la oran jiray SNL iyo SYL, waxaa xusid mudan kaalintii SNL ay ku lahayd halgankii gobolnimadoonka iyo horeynta gobollada waqooyi oo la mid ah doorkii ay SYL ku lahayd xornimada gobollada koonfureed. Waxa ay ku midaysnaayeen hal hadaf oo ah midnimo, oo ah xorriyad in la helo. Saas darteed waa inaan mar walba aan muujino doorkii SNL ay ku lahayd sidaan u muujino tan doorkii ay ku lahayd SYL mar walbaba. Waxaa hubaal ah in dhalinyarada SNL iyo SYL ay guuteen waajibaadkii ka saarnaa tiilkan hadda jooga, inay ku noolaadaan xorriyad iyo sharaf 6 sano kadib. Waxa ay xaqiijiyeen jiritaanka jiilka hadda jooga, waxay xaqiijiyeen jiritaanka dal Soomaaliyeed oo xor ah, waxayna taariikhda ku galeen inay ahaayeen dad ogaa in lagu gaari karo gobonimo iyo midnimo, in lagu gaari karo waxa ugu horeeya daacadnimo sida sheegeen, iyo cadaalad, suubanaan iyo wanaag, wadaniyad ama patriotic, walaaltinimo, is-ixtiraam, isqadarin, geesinimo in loo dhinto dalka markay ay gaarto, iyo in kor loo qaado qof walba oo Soomaali ah qabkii Soomaaliga iyo sharafkii in kor loo qaado oo wax walba laga hormariyo, sii gobolaysi uu noqdo, wax qabiil ku dhisan markuu noqdo, markii dalku dad ay yidhaahdaan waa kala tagnay, waxaasoo idil waxaa aan ka dhaxalnay waa ogna, waxaan ka dhaxalnay sumcad xumo oo adduunku dhan noo taalla. Maxaa yeelay waxaan ognahay kuma tartami karno qabiil, adoo qabiil wata Itoobiya lama tartami kartid, Kenya lama tartami kartid, Uganda lama tartami kartid, Suudaan lama tartami kartid, Carabaha lama tartami kartid. Maxaa yeelay qaabka aad ku wajahaysaa khaldan, maxaa yeelay iyagu qabiil maaha waxa ay kugula tartamayaan. Waxay kugula tartamayaan waa qaran, maaha gobolaysi waxay kugula tartamayaan. Marka adigu kii waalkaa ahaa haddii uu kuu weyn yahay oo aadan arkaynin wax kale, oo aadan arkaynin sidii annagoo qaran aan ula tartami lahayn caalamka intiisa kale, waxa weeye waxaad noqonaysaa in aad mar walbaba aad ka hooseyso. Oo ma intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno, iyaguna ma dhaqaaqi karaan. Marka inaan annagu isfiirsan, marka annagoo midaysan, inaan fiirino dowladaha geeska Afrika sidee aan kula tartannaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday geeska Afrika, ilaa kulama tartami karno annagoo qaybsan, kulama tartami karno. Adduunku waxaa dhashay globalization wax la yiraahdo, geeska Afrika waxaa ka bilowday iskaashi dhaqaale, annagaana bilownay fekerkeedana annagaa lahayn, annagoonan iswadan faan maaha, waa wax dhaba annagaa ka iibinay, annagaa u tagnay. Xaqiiqatan markii ugu horreysay waxay ahayd Suudaan in lagu qabto, waa markii 2017 iyadoo ahayd, waa socon weyni, waa noo socotay markii dambe, waa hawl bilaabatay, shaqo bilaabatay weyn.
waxay ogaadeen geeska afrika dowladaha ku yaalla in laisu baahan yahay in dowlad keligeed aysan tagnaan karin waxay ogaadeen colaadii iyo dhibaatadii ka jirtay inaan la wadi karin waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka soomaaliya oo laga taagay calanka buluuga ah dhul soomaaliyeed imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyey oo cabdulaahi suldaan timcade uu tiriyey ee ku magacaabeed kaana sii kana saar tixdii taariikhda gashay oo cabdulaahi suldaan timcade uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa waa maalintii uu guulaystay halgankii dheeraa ee gobolnimo doonk waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xorooyeen waa maalintii horseeday midnimada iyo qaarnimada ummadda soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno sidaan qurufda badan aan ugu maamusno waxaan runtii qorsheynaynay intaan in ka badan inaan gelinno oo guddi aan u saarno waan qorsheynaynay runtii shaqo aada u far badan inaan qabanno tii waxaan qorsheynaynay inaan aada iyo aada u weynayno sidaad arkaysaan caawa xitaa bulleerkii la samayn jiray waa naga soo gaari waayey waxaa la soo maray hal gandheer oo naf iyo maalba lagu bixiyey waxaa mahad ilaahay ah oo mahad kale halgamayaashii dadkii runtii ilaahay ku aadiyey inay fahmeen waxa keliya oo gobonnimo lagu heli karo iyo midnimo lagu heli karo inay tahay in laga guuro ama laga tago qabiilka iyo qabyaaladda waxaa kaloo mahad ka leh halyeeyadii u soo halgamay ama soo dagaalamay oo u huray naftoodii iyo dhiiggoodii dhaxal wanaagsanna nooga tegay oo aan haynaa hadda halgankii xornimada xornimo doonka ee ka socday dhammaan dhulka soomaalida waxaa kaalin weyn ka qaatay dhalinyarada soomaaliyeed hadday yihiin koonfur iyo waqooyiba dhalinyaradaas oo ku mideysnaa ururadii gobolnimo doonka ahaa ee la odhan jiray SNL iyo SYL waxaa xusid mudan kaalintii SNL ay ku lahayd halgankii gobolnimo doonka iyo horeynta gobollada waqooyi oo la mid ah doorkii ay SYL ku lahayd xornimada gobollada koonfureed waxa ay ku midaysnaayeen hal hadaf oo ah midnimo oo ah xorriyad in la helo saas darteed waa inaan mar walba aan muujinno doorkii SNL ay ku lahayd sidaan u muujinno tan doorkii ay ku lahayd SYL mar walbaba waxaa hubaal ah in dhalinyarada SNL iyo SYL ay guuteen waajibaadkii ka saarnaa tiilkan hadda jooga inay ku noolaadaan xorriyad iyo sharaf lixdan sano kadib waxa ay xaqiijiyeen jiritaanka jiilka hadda jooga waxay xaqiijiyeen jiritaanka dal soomaaliyeed oo xor ah waxayna taariikhda ku galeen inay ahaayeen dad ogaa in lagu gaari karo gobonnimo iyo midnimo in lagu gaari karo waxaa ugu horreeya daacadnimo sida sheegeen iyo cadaalad suubanaan iyo wanaag wadaniyad ama batriotik walaaltinimo is-ixtiraam isqadarin geesinimo in loo dhinto dalka markay ay gaarto iyo in kor loo qaado qof walba oo soomaali ah qabkii soomaaliga iyo sharafkii in kor loo qaado oo wax walba laga hormariyo sii gobolaysi uu noqdo wax qabiil ku dhisan markuu noqdo markii dalku dad ay yidhaahdaan waa kala tagnay waxaa soo idil waxaa aan ka dhaxalnay waa ogna waxaan ka dhaxalnay sumcad xumo oo adduunku dhan noo taalla maxaa yeelay waxaan ognahay
kuma tartami karno qabiil adoo qabiil wata Ethiopia lama tartami kartid Kenya lama tartami kartid Uganda lama tartami kartid Sudan lama tartami kartid Arabaha lama tartami kartid maxaa yeelay qaabka aad ku wajahaysaa khaldan maxaa yeelay iyagu qabiil maaha waxa ay kuula tartamayaan waxay kuula tartamayaan waa qaran maaha gobolaysi waxay kuula tartamayaan marka adigu kii waalkaa ahaa hadii uu ku weynyahay oo aadan arkaynin wax kale oo aadan arkaynin sidii annagoo qaran aan ula tartami lahayn caalamka intiisa kale waxa weeye waxaad noqonaysaa in aad mar walbabaad ka hooseyso oo ma intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno iyaguna ma dhaqaaqi karaan marka inaan annagu isfiirsan marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha geeska afrika sidee aan kula tartannaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday geeska afrika ilaan kulama tartami karno annagoo qaybsan kulama tartami karno adduunku waxaa dhashay globalization wax la yiraahdo geeska afrika waxaa ka bilowday iskaashi dhaqaale annagaana bilownay fekerkeedan annagaa lahayn annagoonan iswadan faan maaha waa wax dhaba annagaa ka iibinay annagaa u tagnay xaqiiqatan markii ugu horreysay waxay ahayd suudaan in lagu qabto waa markii 2017 iyadoo ahayd waa socon weyni waa noo socotay markii dambe waa howl bilaabatay shaqo bilaabatay weyn waxay ogaadeen geeska afrika dowladaha ku yaalla in laisu baahan yahay in dowlad keligeed aysa tagnaan karin waxay ogaadeen colaadii iyo dhibaatadii ka jirtay inaan la wadi karin waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka soomaaliya